gudoomiye ku xigeenka degmada gaalkacyo ee galmudug injineer maxamed cabdi cilmi xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada iyo shaqaalaha iyo maamulka dowladda hoose ee degmada ayaa maanta qaatay tallaalkii koowaad ee ka hortagga cudurka covid 19 kaas oo maalintii shanaad ka soconaya magaalada gaalkacyo gudoomiye ku-xigeenka degmada gaalkacyo ee galmudug injineer maxamed cabdi cilmi oo la hadlay warbaahinta qaranka soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan looga baahan yahay shaqaalaha dowladda hoose ee degmadu inay qaataan tallaalka si loo fuliyo amarkii ka soo baxay kowdii bishan gudoomiyaha degmada gaalkacyo cabdiraxmaan sheekh xasan jimcaale oo ahaa in dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ay qaataan tallaalka si loo xakameeyo khatarta iyo faafitaanka cudurka covid 19 kaas oo si sii taraya saaka waxaa la tallaalahayay shaqaalaha dowladda hoose oo laga tallaalahayay cudurkii coronavirus ka hortagiisii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug shaqada adag ee ay ka wado magaalada gaalkacyo bulshada kale deegaanada galmudug qaasatan reer gaalkacyo waxaan ugu baaqahayaa inay qaataan tallaalka si ay uga badbaadaan xanuunkan dhibaatada ba aan ku haya aan aragno inuu dadkii si aada u aafeynahayo waxaan ku baaqaynaa in la qaato tallaalka maalintii shanaad buu socdaa ma malaynaynaa aad iyo aad buuna u socdaa ha la qaato tallaalku dhibaato ma leh annagaa qaadanay saakan qaadanay bulshada waxaan ugu baaqaynaa tallaalka in la qaato sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose intii ka dhiman tallaalka ha qaataan aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin wasaaradda caafimaadka iyo TV-ga qaranka oo isaguna shaqada wax ka wada guud ahaan gobolka mudug ayaa si weyn looga dareemayaa saameynta covid 19 sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka galmudug iyadoo dhanka kalena ay soo tariyaan walaaca ay ka muujinayaan bulshada qeybahooda kala duwan baahiyada la xidhiidha wax ka qabashada khatarta covid 19 cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo